bismillah alhamdulillah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxaan ahay maxamuud maxamed adar waxaan halkan ku soo jeedinayaa gabay la magac baxay saraka gabaygu wuxuu ku wajahan yahay dhulka soomaaliyeed qayb ka mid ah oo dagaalo dhibaato badan leh ay muddo dheer runtii ka jireen dhulka soomaaliyeed oo dhan way ka jireen laakiin walay ku sii badnaayeen haddana dadaallo nabadeed oo aad iyo aad u xoog badan uu ka socdo oo ay wadaan dad waxgarada oo mas-uuliyiin ah qofka soomaaliga ana oo dareenkiisu wanaagsan yahayna meel kasta oo dadka soomaalida uu degaan wixii ka jira guul iyo guuldarro saameyn ayay ku leedahay codkaygan sugaan ahaan ugu biirinayaa nabada intaa socota deegaanka halka uu yahay iyo dadka wada iyo waxay yihiin waxaa ka fahmi doontaan gabayga inta kale ee deegaanka iyo dadka mandiqadaasna ku dhiirigelinaya waa ka gabaygii suugaanta gabay kuma dalbado sada adduunyaadi kuma seega aakharo intaan been u saartume eh sukeeyaha rag baa kala dilo soor ku dhaafsada eh ma saloosho aadmiga faduul sabab la-aaneed soomaali kama hoos mariya saqafyadaa dheere samahan ku taageerayaa siinka maansada eh saakana bal aan soo bandhiga sadarro miisaan leh samadoonnadaa leelka siya sacad walaaleeyey ee siibay saxalkii jiray sancaduhu beeray dadka suluxa keeniya midnimo degalka saamaysa suxbadii rasuulka iyo jannada siiye ugu deeqi sooyaalka taariikhda qoran saa dambay geli dhulaan kala siqayn reero aan kala socdaalaynin sukeeyo iyo abtiyo seediyada seero kala ootay sara kaca samaanta u guntada balada seeteeya sanduluhu ma fiicnee talada sabir ha loo yeesho ninka nabad saluuga caqligu waa siloon yahay saadaal qurxoon baan arkaa saaca maanta ah salka mudug sabada gaalkacyood saaxilkiiyo hawdka salaadiin mugweyn baa jiroo soo jireenna ah saadada majeerteenka mudug samaha gaadhsiiya surre iyo saruur iyo abgaal dudubla saameeya iyagaa saraaxiya yaqaan xaajo sugideede suhdimaha in lagu riixayay sabana sheegaane sadihii ma reexaan u taga samama diidaan saleebaanka kama maarmi kara duul samaan wade suldaanka iyo ugaaskaba ku dega sabada reerkooda muruursada sad weyn buu ka helay saami qaybsige allahuu siyaad shee colaad uma socdaalaane suhdin muranka reeraha isxiga soofka iyo daaqa sardankii wacayslaha dhex maray saxar tiroo booqda ragga sooldhaxaadkaa degee sidigta haaneeda siifihii colaadiya ka baxay saban xumaadkii samaan iyo waxay doonayaan guul siyaada ahe soomaali weyn kama hadhaan suuriyo nabadeede samadoonnadii cayr u taga waydin sugayaan santaraalka reeraha degeesiinku qaban waaye soomaaliyo idil u dhiga nabadda seeskeeda salaadii dilaacdaba dagaal salabka loo qaato soddon saniyo dheeraad haddaad dhab ugu soognaato sanga iyo haddaad fuusho fara socodka dheereeya sumcadiyaa ku helay darajo yaa saami badan qaatay dagaalkii sukeeyaha wariyaa guul ku sara jooga sara dumay colaad lagu sardamay sebi agoontoobay safmar cudura ubad saaqidiya jaahil salaqleeya salkac iyo umulo suuxa iyo silici mooyaane sad dheeriya sacaadada adduunyaa ku qaba saaka hilba solan sanuunyada carfoonsa xamo geedaysan sal muggii adoo ugu fadhiya gogo la saameelay sannahaabe xoog liya hadday siifad kulul yeedho suguliya siciid baa dhintoo samatarnaafooyi sumcyada intaad qaadataan suuga soo kiciya sanqadh iyo sawaxambuuqle iyo salow hadduu oogmo safraddaadii adigoo qabaad sibiq dhaqaaqdaaye saxariir wadnaha saabatiya salal colaad baa leh sirqo iyo saqiir diif qabiya hooye socon weyda daamankoo ku siibmiya inaad si xun u caatoodo safan lugaha kaa gala adoon socoto dheer aadin sarajoogga oon kaa ridiya gaajo lala suux salaad aan sahwiba kaa baxayn oo sujuud badan leh habluhu sariig iyo xishood saatir ugu deeqay sacabada inay hoorsadaan suuqyo laga buuxo dadka kii sarrayn jiray inuu si xun u noolaado silic aan ilaahay ku badin dirir sukeeyaa leh saqda dhexe habeenkii dadkii guura suluux leeyey saxaraha kuwii jiidhay iyo sabiyadii hoobtay sagaal goor kuway kala gateen saaqidiin caraba sukeeyaha rugmadayaa u maqan waa su-aal furan suubaankii carada saafigee siiyey ugu deeqay waxa beer sabuul weyn ka bixi subax ninkii beerta oo sumalkiiyo sabeenaha cayilay xero u saynsaaba oo seeska loo dhiga dekedo suuqyo badan haystaa oo saylad xooluhu tagaan loo sahmiyo dhoofka caku duul siloon baa ileen taladu seegtaay adigoon saboolnimo ku hayn gaajo lagu seexdo suxullada dagaal loo mutoosiiga kiciyaale siyaasiga kursiga saaranow samaha taageera salaadiinta reeraha dhaqow sii kordhiyo hawsha dumarkow sasaba wiilashaa salab ka heegaysan sunta aan dawada loo helayn suxufigaa faafsha salku dirirka beenta afidnada odayga suugeeya soomaalida kuwaa kala dilee belada soofeeya
culimadu si xawliya wacdigaha ugu saamayso santi midaan ka qabin kii dilow sabab la'aan maalin sakaraadka geerida kolkuu saabku korubowdo nafta laysma siinina kolkuu suulo aragaagu sukeeyuhu kolkuu kaa tagay ciidda lagu saaro saanqaadka adigoo maqlay sinu dhaqaaqaani su-aashii qabriga maalintaas ahay maxaad kaashan maxaad sugi maxay kugu samayn malagyo seef haysta saaxadii qiyaamaha kolkii suurka la afuufo safxa qoran saxiifo aan khaldamin sadar la jaangooyey nimba wuxuu sameeyaa horyaal subaxii weynaaye siraadkii cidhiidhiga ahaasoo ku sugi maayo waxba gabaygu yuu ila siqina waan sagootiyey isaamaxa haddaan yara sibqaday hadalku waa seede.